qiimaha shidaalka uu aad u sii qaliyoobiyo iyo dagaalka bariga dhexe oo waqti xaadirkan sii gelayo xaalad aad u halis badan. haddaba maantay Sacuudi Carabiya laba markab oo shidaal oo ka imaaday kana gudbi rabay Baabul Mandab ayay Xuutiyiinta ka celiyeen, waxayna ku laabteen dekadihii ay kasoo shiracdeen. shidaalka ugu badan uu Sacuudiga dhoofiyo waqti xaadirkan waxa uu soo maraa badda cas. waagii hore wuxuu mari jiray dhankaas iyo Marka Hormuus, laakiinse dagaalkan sidii u qarxay tubooyin waaweyn oo u diyaarsanay Sacuudi Carabiya ayay waxay ugu soo wareejiyeen dhankan iyo badda cas. laakiinse Xuutiyiinta waxay leeyihiin wax shidaal ah oo ka baxayo ma jiro. dhanka kale sidaad ka warqabteen Marka Hormuus waa u xiran yahay, Mareykankana maalintii 12aad ayuu Iiraan duqeymo aad u xoogan uu ku hayaa isagoo bartilmaameedsanayo goobaha istiraatiijiga ah sida buundooyinka, goobaha shidaalka, goobaha biyaha lagu safeeyo iyo goobaha tamarta laga dhaliyo. Mareykankana wuxuu wacd ku maray in uu sii laba jibaari doono weerarada uu ku hayo Iiraan. Iiraan jawaabo culus ayay bixinaysaa waqti xaadirkan saldhigyo Mareykanka uu iska leeyahay oo bariga dhexe ku yaalo, khaasatan Jordan iyo Kuwait intaba waa ay burburisay. inta badan bariga dhexe saldhigyada Mareykanka uu ku lahay Iiraan gebi ahaanba waxay ka dhigtay kuwa aan lagu shaqayn karin oo Mareykanka waa uu iskaga cararay. haddaba Iiraan waxay leedahay Mareykanka haddii uu sii wado duqeymahan xoogan waxaanu kasoo bixi doonaa difaaca, waxaana weerari doonaa dhammaan wadamada khaliijka oo colaadda waxay noqon doontaa mid ku baahdo dhammaan sida Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka iyo Kuwaitba. haddaba xaalka dunida aad ayuu waqti xaadirkan halis u sii yahay. shidaal yari aad u xoogan dunida waxaa laga cabsi qabaa in ay soo wajahdo bilaa ina soo aadan. last update-ka like, follow, share. Thank you.